السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هلكن وباهين تابتي ميديا سفير كسومالان وفريد الكاسي جبوتي سفير عبدي فتاح أو هلكن مانتا عسومت بلار نوغو سمي وفتيقي بلار نائي كسو جيري بيلا حديري دي سوغو جيري سرادين تاقوية هنكا إيا غيبا هكالي بلشدو أيكا كوبان تهاي أيا مانتا هلكا وحاكو كلماي سفير كا إيو قودهان عبنا حاسي عينو كوركو سو شيقني إيا غوية هنكا إيا سرادين تا كا كوبان سوغو مغالي دي جبوتي وغو سمي حفل دا بلارن إيا هاري مسارفيت كا ومانتا أيكو كلمان إيو سوان با بحيدونا لنا عدل كا جمهورية Somaliland soona mar doona labada beelood ee dhinaca galbeedka marka la eego Somaliland haday yihiin beeshaasi Awdal iyo beeshaasi Seelal halkaana ay labadooduba kula soo arrisan doonaan oo ku saabsan dhinaca nabadgelyada iyo waxyaabaha laga maarmaanka u ah in nabadgelyada dalku ay ahaato mid haba yaraatay aanay wax dhibaatay dhinacyada bulshada ee qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ay ku dhaqan dalkeena aanay waxba ka soo gaarin waftigan oo maalmo ku sugan doona magaalada Hargeysa ayaa haddana waxay u amba bixi doonaan dalkaasi Ethiopia iyo qayb ka mid ah ay maanta ba gaarin dalkaasi Ethiopia magaalada madaxdiisa ee sabab halkaas oo ay ku xaad ugu sameyn doonaan marka ay soo gaaraan waftigan magaalada Hargeysa ay ka sii ambaxayaan iyagu jooga dalkaasi Ethiopia wabaahinta BC Media oo kula isma dhaafno kala soco baahinahayaga kale ee soo socda wixii waraa ama akhbaar ay naga soo biiray caalamka iyo daafaha gunyaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh subscribe ku amin like ah ka tagin comment kaas tuna ku dhaaf wa salaam